kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idin kugu talagalay. Caawa waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo qaadanno macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba iyadoo dhowr qodob oo muhiim ah ay noo soo socdaan, ayaa waxaa hadlay hogaamiyaha dibadda ee Xamaas u fiirsada. Waxaa jira siyaasadda arrimaha dibadda hogaamiye u qaabilsan Xamaas waa ninkii hore uu hogaamin jiray, waxaa la yidhaahdaa Khaalid Mishcal. Marka Khaalid Mishcal ayaa wuxuu ka hadlay shir muhiima oo ka dhacay Istanbul. Inkastoo shirka aanu tegin isaga oo life looga soo geliyey aaladda layska arko ee internetka, ayaa shirka arrimaha Qudus iyo looga hadlayey mu'asaso xarunteedu tahay Lubnaan ay soo qaban qaabisay Istanbul lagu qabtay ayuu ka hadlay. Marka hadalladii halkaa uu ka jeediyey ayaa waxay ahaayeen hadallo cajiib ah. Wuxuu yidhi dowladaha Islaamkow iyo kuwa Carabtow iyo kuwa dulmiga diidanaya adduunkow, Gaza meel cidlaha uga teginuyo, isbarbar taaga Gaza, qof walba wixii tabartiisa ay isu garab taago, kii noo mudaaharaadi karaa oo adduunka ka qaylin karaa oo Gaza ha la daayo, xorriyad ha hesho dhihi karaa anoo soo baxo, kii wax bixin karaa ha bixiyo dadka masaakiinta ee la laynayo ee dhibaataysan, caruurta iyo haweenka, waxaasoo dhan uu ka hadlay. Wuxuu sidoo kale sheegay, waxaan ka faa'iidaysanayaa iyadoo iskuulladii iyo fasaxyadii laga soo laabanayo Yurub iyo Mareykan ula jeedaa, oo hadda jaamacadihii iskuulladii bilaabanaya bisha soo socota, in la abaabulo mudaaharaadyadii isdabajooga ahaa ee Gaza lagu taageeray. Marnaba ha iloobinin uu leeyahay, Gaza yaa la iloobin. Haddaba marka aan idin tuso hadalka uu jeediyey ee Khaalid Mishcal, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay ninka madaxdu waa xarakada Xamaas ee arrimaha dibadda Khaalid Mishcal ayaa waxaa la sheegayaa in Arbacada maanta ah uu markaasi ka hadlay kulan ballaaran oo isagoo ugu baaqay in dib loo soo celiyo mudaaharaadyadii jaamacadaha iyo dadkii isu soo baxayay ardaydii ee lagu taageerayay Gaza oo markaa lagu qabanayay meelo kala duwan caalamka sida Mareykanka iyo dowladaha Islaamka, sidoo kalena lagu taageerayo looga soo horjeedo isbarbartaagga Mareykanka uu mar walba isbarbartaagayo Israa'iil. Haddaba hadalkan uu jeediyey Khaalid Mishcal ayaa kusoo beegmaya hadal uu markaasi loogu talagalay munaasabadda loogu magacdaray hay-adda Al-Qudus Al-Caalamiya la yiraahdo ee xarunteedu tahay Lubnaan ay soo qaban qaabisay, waxaana lagu xusayay maalinta loogu magacdaray Caynun Calaal Aqsa oo markaa ay 18 sano kasoo wareegatay markii qaybo ka mid a Masjid Al Aqsa la gubay oo Israa'iiliyiinta ay gubeen, waxaana xuskaa lagu qabanayay Istanbul. Khaalid Mishcal waxa uu sheegay isagoo qalabka layska arko kusoo galay oo halkaa ka hadlayay in markaa aysan ahayn in adduunyadu ay ka tagto oo ay ilowdo Gaza, Gaza mar walba isbarbartaagu leh. Waa taa marka ninkaas waxaa Khaalid Mishcal waa ninka khaarijka ama ninka madaxdu ah siyaasadka arrimaha dibadda ee ururka Xamaas. Hadalkaas ayuu jeediyey, runtii waa hadal aada u weyn. Marka waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan Shiinaha ayaa u digay Mareykanka inuu taageero siiyo oo uu garab ku siiyo Filipiin oo ay badda isku hayaan. Shaki kuma jiraa laleeyahay Mareykan waa Filipiin u taageera, laakiin fariinta waxaa loo mariyey dhegihiisa ninka la yiraahdo Sullivan, la taliyaha amniga qaranka oo maalmahan Chinese-ka jooga. Sababaha ugu weyn ee China uu tegay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka waxaa lagu tilmaamay Mareykanku inuu baryayo Mareykanka Shiinaha, uu leeyahay inta aan doorashada ku jirno walaalayaalu na daayay, arbush ha nagu furinina, hadday tahay meel aad khalkhal iyo dagaal iyo abuurtaan iyo internetkan aad iska soo dusaysaan waxaa naga joojiye. Oday lasoo diray waay Sullivan oo la leeyahay nimankaa lasoo hadal, ammaan ha na siiyaan labadan bilood doorashada aan ku jirno, Oktoobar iyo Novembar iyo Sebtembar, walaalayaaluna daaya waay, saasuu u tegay meeshaa la leeyay.
هذا مركا أنا إذا توصل مركا وربحين تكوس أبسن شكلة بريكن كيسينها العربية تلفزيونك اللي هي بوجي سو حكود ضابع أي وزير كريمه دي بدأ يسينها نكلي هذا وان جي أي أربعة هذا ما أنت أو حكورا لقاتي لتريها أمان كقرن كم بريكن كتشاك سوليفان وحونا في شيء إنه وجد جي مريكن كعواقب كأي كذا لنكره هذه أي تاجران فيلبين أرنت عيسو هيا شينها يكون صابسن بدل يرادو بحر الصين أما بدل شينها تاسو لنك كونفريد أي كم رسين هين عند إسكالة شينها يو فيلبين هذا بمركا وزير كريم دي بدل شينها وانك أي وحو يري مرو لها اللي يلا تريها أمنك قرن كيا مريكن كا مريكن كا وحا واجب كوا إني سن أديك سنين وحشي سياه أو oo laba laba dowladood u dhaxeeya iyaga iyo waxa laga hadlayaa Filipiin taas oo la sheegay inay wax u dhimeeyso qaranimada Shiinaha iyo nabadgelyada dhulkeeda marka hadii Mareykanku taa iska dhaga tiro Shiinuhu waxay leeyihiin wixii meesha ka dhacay adiga ayaa mas'uul ka ah marka Shiinaha laftirkiisu waa xariif ninkan niman yahay hanna soo aadin u dhahay ayagana waxay rabaan Filipiinkan inay galaan marka filipiin hadda soo aadaan waa idi aadeena waa hadda hadaana faraadi ka qaadna rabtiin badda shiinaha la yiraa faraa ka qaado badda la isku hayo sideedaba waxa leeda al bahru sina la yiraa af carabi waa badda shiinaha la yiraa badda shiinaha maxa loo bixiyo taageer shiinaha iska hadda ariga lahayn marka sheekadaas ayadura ka dhacday qodobkii labaad ee barnaamijka caawa ayuu ahaa aan idii soo gudbinay hadaba waxaan loo soo socdaa qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nimankii tuulka weeraray daanta galbeed ee ciidanka Israa'iiliyiinta wixii ay halkaa kala kulmeen oo maartii dhaawaca loo geystay iyo gaadmada lagu sameeyay oo ilaa hadda ay la dhakafaarsan yihiin qodobkaas waa noo soo socda waxaa sidoo kale noo soo socda arrinta ku saabsan balaambiiga loo qorsheynayo in laga sameeyo wadahadalladii fashilmay ee xabad joojinta laga hirgelinayo ama qorshaha labaad ee la doonayo Mareykanka inuu meesha kaga saaro Hamas hadaba inuu shaqeyn karo in kale waa hawl kale laakiin qadar haysiisa waa isku soo laabanaynaa hata ay kula wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan waxaan mar kale ku soo noqonaynaa barnaamijkeena habeennimo waa habeennimo arbaca waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyay arimihii ugu dambeeyay dagaalka waxaanu galeynaa ka socda daanta galbeed hadaba daanta galbeed waa la isku farasaaray saacadihii la soo dhaafay daanta galbeed waxaa isku helay ciyaal yaryar oo qoryo wata oo hubka ugu weyn uu yahay qori caadi ah oo rasaasu ka dhacaysa ugu weyn nimankan helicopter-ro diyaarado drone ah baabuur gaashaaman oo nooc kasta ciidan kumaandoosa afar guuta la geliyay waxay yiraahdeen waxaan soo afjaraynaa soo qabanaynaa ciyaalkan meelaha ku jiray nafta loo keenay ciyaalkii iyaga dhagaha la iska garaacay waxay sheegteen inay dileen qaar ka mid ah ciyaalkii hubaysnaa ciyaalkiina waxay yiraahdeen annaguna nagta ka gelinay waxaan dilnay waxaan dhaawacnaa ka dhignay askartii askartii waa jahwareereen marka halkanay ka baraa halkana lagala wareega halkan miina loo dhigaa miina loo baashi waxay isku bedeshay jabaaliya iyo shujaaciya oo alyaasiinkii ka maqan yahay bas waa la yaabay ciyaalkan falastiiniyiinta wax ka geysisan malaalina caadi ma ah haddaba marka maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay sheekada ugu xiisaha badan ee aljaziira ay qorayso waxaa leeyahay nimankii guriga galeen ciidankii israa'iiliyiinta qayb ka mid a ayaa guri galay iyagoo raadinaya wiilashii hubaysnaa qaar ka mid ah gurigii markay galeena afarta dhinac inta laga soo maray a xataa dariishadaha albaabada meel walba laga toogtay nag nag aa lagu siiyey wixii gudaha ku jira waa cunay leeyin muqaawamada nimankii israa'iiliyiinta waxaa la arkay baabuur maaragtay gaashaaman oo weyn oo ordayo askaru kasii galayso oo wiil qori wata raacday sara waxyaabaha la yaabaysay ka mid tahay haddaba marka aan aragno sheekada cajiibka ah ee arrintaa laga qoray aljaziira waxay leedahay waxaa la bartilmaameedsaday guri ay ku jireen ciidanka israa'iiliyiinta xaafadda la yiraahdo jiniin ee ka tirsan daanta galbeed wariyaha telefishinka aljaziira ayaa soo sheegaya in muqaawamada falastiiniyiinta ah ay bartilmaameedsadeen iyagoo rasaas isticmaalaya guri ay ka buuxeen ciidanka israa'iiliyiinta
كاسو مركا كويا لي لنا عبري مجالا لنا جنين كوتا لدان تقلبت لوكا اي اسرائيل حوكا كويسه فيري استهدفوا بالرصاصه اللي فيري رصاص كريا الورر معناها الياسين كومتشرو ميت كالو غرب كالاغتورا كومتشرو وحاشو كومتشرا لماكي مركا رصاص تاسا نكتلو جلي وهل والله يا مركا وركي ودم بين مركا ولي والله سايا meela badan dad ay qabteen iyaguna xaafad ay galeen laakiin ciyaalkii inay sii xoogeystaan maana waxba laga maqaadinaa leey abadaanta galbeed marka xaalkeedu halkaas uu maraa way kulushahay marka wixii warar ay kasoo kordhay waa isla socon doonaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka gaabeynimo waxaanu ku soo qaadanaynaa Mareykanka wuxuu ciyaarayaa qorshe kale isaga iyo Israa'iil ayaa isla wada waxay leeyihiin shirki waa fashilmay annaguna inaan heshiis la gaaraan rabnaa marka waa in laga shaqeeyaa wax la yiraahdo plan B ama qorshe labaad qorshaha labaad muxuu noqonaa kii hore waxaan dusha ka saareynaa Hamas inay iyadu diiday wada hadalladii Mareykanka uu rabay in heshiis lagu gaaro sidaa daraadeed maadaama ay diiday cid u joojinaysa marka male booskii la rabay in iyada lagala hadlo dawladda carbeeda lala hadlayaa dowladahaas carbeeda waxay ka shaqeynayaan sidii Gaza maartay nabad loogu soo celin lahaa Israa'iilna looga saari lahaa ayaguna mas'uuliyadda ula wareegi lahaayeen Hamas dhan marka meesha in laga saaro sheekada marka fiiri wax shaqeynaya ma tahay bidda kale se dowladaha carbeed sidee u soo deyn karaan dadkan Hamas ay haysato Mareykanka ujeeddada ugu weyn ee wada hadalkan loo waday waa dadka maxabiista in la sii daayo marka labay noqonay leeyeen dadka wax falanqeeya in maxabiistii dhan laga samray oo marka hadilaan ama waxa rabaa ha sameeyaan leeyeen oo qorshahan kale la rabo in dawladda carbeed ilaa shan kala shaqeynaya ayaa la leeyahay mashruucan hadaba marka aan idin tuso wargeyska liiraado ra'yul yawm oo kamid ah wargeysyada aadka uga faallooda arimaha bariga dhexe ayaa wuxuu qorayaa in diblomaasiyadda reer galbeedka ay hadda ka shaqeynayaan qorshe cusub kaasoo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken qorshahaasi marka waxaa lagu magacaabaa in marka la dejiyo qorshe plan B la yiraahdo ama qorshe labaad in la dejiyo kadib markii ay sameeyeen wadahadallo uu dhexmaray oo ku saabsan arrinta heshiis isfahma in marka la gaaro oo marka laga shaqeynayay marka heshiisyadaasu marka waa rajo beeleen sida muuqata qandhacay Qaahira iyo Dooxa marka waa in marka laga fakaraa plan B uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka hadaba marka waxaa la sheegayaa in mowqifka Israa'iil arrinta ku saabsan inaanu culays badan jirin laakiin in la doonayo in dusha laga saaro Hamas inay iyadu wada hadallada diiday maxabiista in la isdhaafsadana ay hortaagan tahay sidaa daraadeed marka qorshahani marka wuxuu sheegayaa in ilaa shan dowladood oo carbeed oo sidoo kale Turkigana lagu soo dari doono in marka ay ka shaqeyn doonaan kiyaan siyaasi ah iyo amni ama kooxo siyaasadeed iyo amni in marka la abuuro oo falastiiniyiin ah oo marka iyagu hawsha gala oo ka shaqeeya arrintaas marka waa arrin yaab leh wargeyskan waxa la yiraahdaa ra'yul yawm waa wargeysan caadi ahayn nin tafaftira oo weyna iska leh oo la yiraahdo Cabdilbaari Cudwaan marka xoga badan uu keenaa marka ninkan wuxuu leeyahay balan biya la wadaa in Hamas meesha laga saaro oo geem kale la ciyaaro shan dowladood oo carbeed ayaa leeyahay inkastoo magacyadooda aan la sheegin ayaa hawshan ka shaqeynaya laakiin Turkiga in lagu soo daraal rabaa Turkigu marka waana laga shakisan yahay Turki iyo Hamas iyo deeraga way isku fiican yihiin ninka Erdogan la yiraahdo lama marsiin karo filin aan Hamas ahayn iyo waxa kan ma yeelayo isaga marka qorshaha plan B-ga marka waxa la rabaa in lagu tiimbareeyo Hamas inay nabadda diiday wax walba oo colaada iyo waxa kan ay dooratay marka taasna way muuqataayo dowladihii dhexdhexaadinta ku jiray Masar iyo Qatar ayay falanqeeyayaashu waxay leeyihiin wixii meesha ka dhacay way arkayeen haddana indhaha iska qarinayn cidda nabadda diiday marka qorshahaas isaguna jiraa la leeyahay wixii warar ay dhamaan soo kordha barnaamijyadeeda kula socdiino ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan innagoo mar walba idin la wadaagna masaadirta ama halka ay wararku ka yimaadaan
كحرناو برنامج كيجا فضلا لايك جري أو شير جري هذا نقرأ سو على فيسبوك يوتيوب هذا نقول عصبتها سبسكرايب صار يوتيوب كهاي لوبين هذا عصبتها فيسبوك أنا فلو جري سيادنا وصو بيرتمرو البرنامج ده روش إنت أنا مركل كل ما ينو أصحابي.